madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu ka hadlay dabcan dhacdooyinkii toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan xisadii u dhaxeysay xisbiyada siyaasadda iyo waliba xukuumadda federaalka Soomaaliya maxaa ugu badan oo uu madaxweynuhu taabtay nuru madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dabcan Cabdulla Yuusuf ka horreeyay Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhaxgalay madaxweynayaasha hore iyo dawladda Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ka hadlay hadalkii Sheikh Shariif habeen dhaweeyto ka soo baxay gaar ahaan maalintii loo diiday in ay garoonka dhoofaan ee wuxuugaa lagu xanibay kadibna ay uga sii gudbeen magaalada Beledweyne iyadoo Beledweyne markay gaareen diyaaradoodii loo diiday kadib markii ay soo laabteen diyaaradii ay digtay ay soo laabteen kulan ay Muqdisho ku qabteen wakiilada madaxweynaha hore Sheikh Shariif iyo Sheikh Maxamuud ay ka hadleen Sheikh Shariif marka hadalada adagu halkaas uga jeediyay oo waliba dhaar ay raacsanayd baa waxaa ka mid ahaa waxyaabihii dadka aad ugu wada hadleen dhaartaasi xitaa waxaa laga sameeyay macnaha challenge waxyaabo xujooyin ah oo maaragtay fara badan oo Facebook xitaa dad macnaha muuqaalo sameynaya ama kuwa maaragtay qoraal soo qoraya qofkiiba inuu dhiibo xitaa haddii salaada aaday wallahi thuma wallahi masaajidka aadayaan marka hadalayntaasi waa dabcan ama hadalkaasi oo aad u adkaa oo dhaarna dabcan dee u raaciyay Sheikh Shariif madaxweynihii hore yaa waxay dhalisay in filcelin kala duwan oo farbadan laga sameeyo marka madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa arintaas ka hadlay wuxuu sheegay arintaas in ay ahayd arin laga haboonaa oo madaxweynihii hore hadal noocaasi oo inuu ku hadlo in ay ahayd wax laga haboonaa oo aan qurux badnayn sidoo kale waxa laga weydiiyay baarlamaanka dalka Soomaaliya oo uu la sheegay in dawladdu ay gacanta ku hayso oo maartay go'aanno xor aysan gaari karin wuxuu sheegay arintaas inay tahay arin aan haboonayn oo aan qurux badnayn baarlamaankuna ay shacabka iyo dalka iyo diinta u dhaarteen waajib saaranna uu yahay in ay ka shaqeeyaan waajibaadka saaran iyo waxyaabihii loo igmaday laakiin in gacanta lagu qabto oo si rabaan laga yeelo oo maaragtay si madax banaan aysan shaqadooda u gudanin in ay tahay arrin aan qurux badnayn sidoo kaleeta wuxuu ka hadlay dalka iyo xaaladda uu maray iyo nabadgelyadiisa waxa uu sheegay in mar walba uu u duceeyo dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa in Ilaah uu ka saaro dhibaatooyinka ugu dambeyntiina madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba inay wada shaqeeyaan oo ay midnimo ka wada shaqeeyaan sidii dalka horumar loo gaarsiin lahaa dowladduna ay maaratay meel walba oo dalka kamida gacanta ugu dhigi lahayd loogana bixi lahaa khilaafyadan faraha badan iyo mushkiladaha isdiidan ee dalka Soomaaliya ka jira aad baa maasantay ilkacsow madaxweynihii hore ee Soomaaliya bal dabcan waxyaabaha uu ka hadlay muuqaalkiisa ayaan la wadaagaynaa daawadayaasha daawasha wanaagsan waxaan salaamaya umada Soomaaliyeed meel joogtaba bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo quraxsanintaba ilaahay baanan khayr uga rajaynaya maroon waa u duceeyay tobanka akhriyo marka ku xigta waxaan hadde rajaynayaa in gacmaha laysqabsaday aan layska hor imaan oo aan laysdhibin oo lana wada shaqeeyo dalkana wax loo qoro wax loo qabto aan laga shaqeynin si burburiyo waa gartay waxaan ogeyn dhowaan in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xanibay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed hadalkii ka soo yeeray Sheikh Shariif ee ahaa in dalka dagaal ay ka iclaaminayaan oo hadii dawladdu sharciga ay ku dhaqmi wayso hadalkaas xasaasiyad buu abuuray adigu hadii aad dhageysatay ama aad la socotay sidee buu kuu leekaa maxaas kaaga baxay hadalkaas ma qumana madaxweynaha hore inuu sida u hadlay ma haboona haddii qalab dowladdu gasho baarlamaan baa jooga baarlamaankaasoo dhinac walba ka yimid aan qolal u jirin waxaa jooga senat baa shaqaynaya iyagaa laga rabaa inay la xisaabtamaan dowladda laakiin laga dooni maayo madaxweynaha hore oo xilka ka tegay inuu si la hadlo ama dowladda uu ku dhaarto yiraa waxaasan ku samaynaya laakiin iyagu marka sidaas ay leeyihiin waxaa ku dhacday in garoonka diyaaradda lagu xanibay oo carre ay ka keentay garoonka diyaaradda haddii lagu xanibay sababta loo xanibay in marka hore la ogaado oo ay ogaadaan dabadeedna ay ka hadlaanay ahayd marka ma aha wax garanaysay dalka oo dhan dhibaato u geysan kara in lagu hadlo ma haboona waa gartay dowladda haatan talada dalka haysa ama madaxda haya weli waxaa la leeyahay ma jirto dadaal lagu doonayo in doorasho dalka kaga dhacdo arrimaha ugu waaweyn ee mucaaradkii dowladda isku hayaana taa ayaa qayb ka ah dalka xilligan halku ku sugan yahay ma hor socod baa kaga muuqda mise dib u dhac dalku xilligu ku sugan yahay aniga hor socod baa iga muuqda waana la dadaalayaa hadda hooyinka hore laftigooda waa dadaaleen laakiin hadda si
golaha baarlamaanka ee aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa lagu eedeeyaa ama la sheegay in xukuumadii ay la wareegtay hadii mar baarlamaanka xukuumadu gacanta ay ku dhigtay iyagu go'aan ma leeyihiin sidee ku gaari karaan go'aan mar hadii xukuumadu gacanta ay ku dhigtay sida la sheego xukuumadii baa gacanta ku dhigtay hadal quman ma aha boqolaal qof oo Soomaaliya oo Ilaahay kitaab gacanta u maray oo ummada Soomaaliyeed u shaqeeya ayaa gacanta lagu dhigay qof u shaqeynaya wax lagu hadlay wax la sheego midna ma aha ayagayna u taalaa oo waajibaadkooda ay ka mid tahay kuwa dhaartay inay dalkoodii dadkooda u shaqeynayaan iyagaana la rabaa in loo gudbiyo wixii markaas dalka waa gartay sida aan ognahay dalkan waxa uu qaatay federaal maamul goboleedyo ayaa ka jiro dowladda dhexna iyada ayaa awood ugu badan leh waxaan ognahay maalmihii dambe Kenya xadgudubyo gudaha Soomaaliya ka sameysay arrimaha badana la isku hayo hadii aan ku hormarno arinta Jubaland dhawaan waxaa jirtay in diyaarad Kenya ka timid ay si toos ah kaga dhigtay magaalada Kismaayo oo dawladdu ay mamnuucday fargelinta Kenya ee gudaha Soomaaliya iyo jawaab la'aanta dawladdu iyaduna sidee bay kula muuqataa fargelinta Kenya dawladda ayaa la socota hadana si loo socdo waa laga wada hadlayo waa tan soo hayay waa gartay Cabdiqaasin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waqtigoodu wax yar baa ka haray oo sanad iyo dhowr bilood ayaa u hartay dalkana waxa la leeyahay hor socodna waa ay galsheen dib u dhacna waa ay galsheen inta wareysiga aan kugu jirnay waxaad muujinaysaa ifafaala madaxa dalka ay ku tilaabsadeen marna ma aadan sheegin qaladaad ka dhacay dalka madaxdana ay hoggaaminayaan adiga ahaan inta aad kala socotay siyaasadda Soomaaliya maxaad dhigi kartaa qaladaad oo ay ku kacay madaxa dalka oo loo baahay in la saxo wax laga qabto madax kasta oo adduunka ka jirta oo dal hoggaaminaysa qaladna waa ku kor waa ka soo waa ku kala karta waa ku dhaahiya toosna wax waa u hoggaaminaya marka waxaa muhiim ah laakiin arrinta haddii qalad dhacana in qaladka la saxo hoggaankuna sida uu ugu fiican inuu u hoggaansamo xaaladuna hadda waa socotaa dalkii waa socdaa maalin walba inta dadka hoggaaminaya la qabsado oo laga hor yimaado in muxuu ahay dalkii la duuliyanahay waxa ugu xun oo dhaayay noqonaysa marka anagu waxaan la soconay iyadoo dalku baaba'san yahay ayaan muxuu ahay afgooye kasoo degay si aan xamar diyaarad may tegi karin halkaasaan kasoo qaatay baabuur waxaana soo galay ummaduna lagu soo dhaweysay sababtay tahay kuwa ka hor imaanaya ayaa jiray oo aan karinba in dalka nabadgelyo ka dhacdo oo fidnada doonayo ama war loo raaca ahaadeen ama kuwa u shaqeeya ahaadeen haddana waa dhammaadeen lama dhihi karo marka waxaan isleeyahay waxaan sheegayaa oo ummada soo jeedinaya oo ilaahay ha laga boqo oo ummada baaba lagu haya ha laga daayo gacmahana inta la isqabsado daahay laga boqo xaalala shaqeeyo hadba ciddii la doorto oo madaxnimo loo doorto waqtiga kooban oo ay joogays gacan ha la siiyo wixii qaladana ha la sheego ha lagala taliyo waa hagaag waxaan filayaa inay daawadayaashaynu ka bogteen clipkaasi ku saabsanaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya waa yahay ilka casow dadka Soomaaliyeed marka ay kaftamayaan ama baraha bulshada inta badan ay hadallada isku dhaafsanayaan waxay ku kaftamaan inkastoo la yidhaahdo kaftan waa dhow la qaboojin waxaa lagu kaftamaa Soomaaliya madaxweynayaasha soo maray laga soo bilaabo Aadan Cabdulle Cusmaan waxay ka kala tirsanayeen beelahan waaweyn ee maartay Soomaalidu wax ku qaybsatay 4.5 la yiraahdo gaar ahaan labadan beelooda daarood iyo haweenka kala yiraahdo inta badan xilalka ugu sarreeya iyo xilalka soo kala mari jireen madaxweynayaashii waxa la yiraahdaa madaxweynihii ugu horreeyay wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan Rabbi Naxariis Jannaa ka waraabiyo si nadiif u xilku wareejiyay la yiraahdo Cabdirashiid Cali Sharma ka ku xigayo wuxuu ahaa labada faamil mid ka mid a waa la dilaa layidhi isagoo meel la gaari rabbi naxariistana isagana ka waraabiy waxaa ku xigaa la yidhaha maxaa siyaad barro xoog buuna ku qabsaday xoogna waa lagaa qaaday layidhi wadanka labaatan sano haysta kadib yaa xoog lagaa qaaday waxaa ku xigaa la yidhaahda Cabdiqaasin Salaad si nadiif ugu wareejiyaa la yidhi cid ugu wareejiyay waa dhaqaajin waay ha laakiin iskumuna dhijin nacelgee wuu isaga tegay Cali Mahdi baa ku xigay iyadana sidoo kale Cabdullaahi Yuusuf baa ku xigay
أدون قرن بس قلت يا ليلي لا هذه يد حقوق يا ليلي شخ شريف سن نظيف كوريجي يا ليلي حاسس شغلة كوحي سن نظيف كوريجي فرماشة كوحي إلا حد اللي مو قال ليلي سو كوريجي نور هذا ما صنطعي طلع نور هذا زمرك الوقف طوي صلي اسمه أنا كروا قبل قبوتشينا نور هذا أمي ترى أنا إيدتك أكلها وحنايان لو هذا فاهم أي ملحوني ياس كسر جدان أذيات إن فاهم اللي وياه مت كو هذا حكم كو هذا كو وقف صدان زيدني داروتك ها قرنا كان ليين قرنا مرتين مركي حلك قبطان وقت هذا كده ما هذا سن نظيف حرمه وريجني طبعا أرتا مثل كقاربة رتيك اللي دوانك قاعدان كره أرنتاسي سأوشك تنا هذا حمد دابا إن وحجرة وياه عبدالله يسوي سواء حكي يصير لما يسمى الاتقان تغي أو اللي ماشي وكتري كشر شريف وقبس شر شريف سبع بكوري جي حسن شق سبع بكوري جي بعدين فرماجة هذا أنا طبعا مورن كجروا وتهي دراسة سعتي قارب شو ذي السنة كان لنا لما هو جماعي وجايزين جايزين دنتو إنك سواء مسؤولين كهلان سدوا كلا الله من حريص عبدالشيء عشان معك وكيل الدري محمد زياد بحرين كلاب وكو خبص ذي كذب سجن طبعا دلكي حق بالله سووا مارتي دلك ولد ولدنا يهبا حق تاسي وحي كانت مكان يبقى تفر بضم بي كانت وحو ناقة ميسن كينين إنك سود حيلو يسين الدول الملتري هيدو دي بضن لكن محل سعران كرا هادي سيقل لفتي سؤوس الحكم كسيدة عودة ريساني هادي آد ودن كسان مونا نغضين مركا حوالا عن كفتنا كودر ري مالو يتاحان داوادي شيخ شيخ حسان لين ريوچو بابا حاول يري وحو كهلي مركا سؤال بشو اللي ودي مركا وحول يري أنا غريم معلنك مركا دارتو كهلي مساجدها نوي ما نبور وحول مركي وحول أنا وحول هاي مركا سا وحن xirfad kale ma bilheen buu anaga iyo skill kale taa ma lihiin buu anaga anaga horta waxaan baranay waadiinta buu masajidadaas iyo meelaha iyo quraanka iyo diinta ma kaag dhawnahay buu ganacsi waxaas anaga ma naqaan hadda marka dabcan marka walaalada qabiilada kale walaalada bogtay marka wuxuu hadaa masajidada noogu timaadaan wixii ku dhaca idiga is sirri wala qas la tagay maxay wuxuu ka masajidu soo tiriin marka nagaa soo tiriyay sanaa isli masajid hebel masajid hebel masajid hebel buu anaga haysana ka anaga haysana ka haysana bruu ma barka wuxuu yiri telefoon kaas wuxuu telefoon ma haysana arga aan ma taajid walaga baxsada wuri qulir reeb la haysti wuri inta kale ka anaga haysana marka wuxuu yiri anaga een xirfad kale iyo shaqo kale ma naqaan dadkiina kale tabuur business iyo ganacsi waxyaabo taqaanaan buu wixina iska wata wuri masajida anaga reeb macalin aan ugu iimaanina hadaan ma ugu timaada wixii ku dhaac idiga isku riday marka reeb macalin maxamed ah warka marka masajiga ku ka dhaac isku day marka maxamed ah masajida reeb macalinki waxa weeyeen ay qofka ugu taga da waxa weeyeen halkii maxamed maatinimadina haday qabtaa in xul loo kaciimoogi ay siin ka kaciin أبيات أنت سوى كفتن إنك استأو كفتن كلفتي سو وياه مرك غاركود ونقوم كرومارت دبل غواشيني هذا نام بلشة الصومالية ساس كفتن مرك أديو في رسانة وحشرة مرك لكن مرك في رسالة حلك أرتو حلك ولا كل جعلي حلك وما ما أرتقفل بوجعلي حلك يا كرسي شخص تعرف مرك هذا الحلو أنا وانش على أنا وحواس كسهيزت هلا لكن هذا لكن وحدته بسال سياسة ذات البحنمه هي معناها ما ارتقفكو انو دنت جود وفيري دنت سيجارك وصفيري وصفيري نعم يا مرب ما تنازل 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 كينيه الرجل نمضه يجلس نمضه كينيه وحي اضوه الربه ان اضوه كفكرة لبك ايمان كرا وحي اضوه كتنازل وكتنازل مركو عنكو امان انا مدوحينا الشهورة سير الشيخ شريف حسن الشيخ محمود قابك اي كوري جي مدوحينا فرماجنا هدي دبلو دور ترى صح ويا هديك لا تان دور شحر انتي لقبته هدي وصل نقدنا سيف عنها كوس لبته هدي وصل لهم وين سقراط بدن سقراط بدن بهكوري هكوري جو تصار جي ويا هاي أدوات ما سنتلك على سو وان كنت بينا نلا قوم مع نواف الأحمدي مو كهذي نواف الأحمدي وعلى تريسر أو كتر سن دولة الكويت كويت وأيضا مدن كده محكاة تعرفها صوماليا نواف الأحمدي وعلى تري golaha amniga ee qaramada midoobay wuxuu ka hadlay markii arimaha Soomaaliya wuxuu ku baaqay markaa in beesha caalamka iyo qaar ka mid ah wadamo uu sheegay in Soomaaliya ay daris leeyihiin oo faragelin ku haya madaxbannaanida Soomaaliya in ay ka daayaan wuxuu sheegay in Soomaaliya ay hormarro la taaban karo sanadihii u dambeeyay ay gaartay loona baahan yahay dadaaladaasi in laga mar dhaliyo oo soo kala sheegay in Soomaaliya loo baahan yahay in la taageero si dalka u xasilooni buuxda umaarta ugu soo laabta maadaama dalku uu muddooyin badan dhibaatooyin la soo daray dhacay tan iyo burburkii dawladda dhexe ee maxamed siyaad barre uu hoggaaminayo ee nawaaf al-ahmed soo kale wuxuu ku baaqay
إن مامور قبلاجده هي الدولة الفدرال كها أي هشيس يود هذا كنا ميان وعجبها خلافات كأوله حياة صدق كلا توي حكومة ري الدولة الصومالية قاب كأي ود يدرشها صوص عتلة وده كوني لبعتك يكون لبعتن كنا عيسى قاب كلام مارينا يقاب كهذا مارتي نظام كي درشها وصعده وقدم بينتينا وحو وقباقي وضمدا قار ومارت الدنجارها الصومالية كله فرقلين نوكو هيا مدح بنانيدا يقارن ماذا صوماليا نارمها سي اي فرحة كالبحان ومدى صوماليا نوحو اقباقي من نمو ايو دجير مركا نحرك هذا اللذي نواف الاحمد انتاس بيها هين ويح انكا قد منو نين لغو مقعب جوهر محمد وطبعا ورمضا بحيدا عان كا ايادنا اللو يغانو اكتفستو رما موريو رما وطبعا ويدنا انو ادوغا هاد لجرري برنامشي ديسا طبعا مركا اسقبتان اساق ايا براي منستر كوضن كيتوبيا ابي احمد احنا ماركتاي نينك اوغو الصامين تبادن ورما دحيادا مركي ليلا وحو مغالادا منسوط مغالادا منيابوليس قوالكا منسوطة عرقا مريكانكا هبين هوري وحو كو قبتاي حفلد وين بها الكاس اللو قبتاي وخطبات كالدو قف صوماليا وطبعا حفلة ده ستشوغي بها سؤال ويديي طبعا لحيدي دي قبل كصومالي ده يا ماركتي خلافات يريار ولا شاقي ان اي ويدي قدن بيسي امو غدين ان اي كرد حيان حزبي او ان الاف اي حزبي ماركتي تلادة ديانك هيا قارهانا مدح وينها ديانك ومصطفى محمد عمر او اه ماركتي كحيينك قدوميها حزبي تلادة هيا طبعا سؤال لحجي خلافات كايرركا ولغا يابا انو قفكاس ويديي اديات جواب كبخيي جوابتا سدد بدن الصومالي وحي اركاي ان تهي ميد ماركتي ان اي هيركا غادو شرف دح كو الصومالي اديات بل حدا داوت كليبكا طبعا وا داوتاي او ددكي معناها سو بندغي باد كميد هي اديات محو اها جوابت او جوهر بخيي مخاد سيس لهدahay وي كبران كارتا الصومالي وما سنتا نورو هورتا قفك سؤاش ويديي جوار لما صادقين لكن جوابت جوار بلا صادقين مقال لما دقيقية وحاها لما دقيقية البرقسية ها طبعا ندك داوضا لكن طبعا سور كيسو وانا رجل قفك ويديني مركا ندك داوضا ما كبدا مقال كاسي ولي براها برشيدة قارهان فيسبوك صادقين لما أرهن با إتابتي مد آد بان روحو ماذي ووحي هاي جوار إنو أقادو عيبتا صومالي ده منا وحي هاي إن تلاقو سيو صومالي ده انت لو سي صحويه وانا نن اورما لكن وانا مسلمه او دينتا ولا لا كنا مد مركا عيبته سومااليدو اوغاداي او طبعا دي ادمديسه نن درنسن سومااليدا ديغانكا يا حالادوس اي كوسغنتahay يا سيده اي اوغو اورتاميان امارتي ارمهودا اي مارتي نول بنين كلات او مارتي دد كلا اول هورتغاي اي مارتي نول بنين كلا جاجوسايو او مد دهر اما انت ايتوب ديانكاسي او هوس جوغي سو سوتاي انا باهان وحياباسي ان لغا غودبو اي وحو وحيابي هادليس وحا كميدها اي دباتدا سومااليه ايدينك دخدينها هانولا ايمانينا انغا اورما sit together wala sit together wada fariista idinku wada hadla wada haajooda wada hadalkiina ku dhameysta dooda idinku dhibaato ma jiraan wa markay uu soo wada qaad waxa kamid aha mustafa iyo xisbiga deegaanka ka arimay hadda iyo marti ururka oo ay uun xisbi noqdo hadda oo dabcan shahaadada xisbinimada lagu doonsiyay oo dabcan iyagana doorasho soo socota u diyaar garoobay marka labadooda ayaa moodaa murka in uu aad ula hadlayo oo ku dhagahadlay oo ula hawa wada fariista khilaafaadka dhaxdiinahan idinku xalista wuxuu yiri ayaabo Soomaalida ku amaanay waxa kamid ah in dad badan oo aqoonyahana ay Soomaalidu leeyihiin in deegaanka Soomaalidu uu yahay dad wax garado oo maartay aqoonyahana aad iyo aad iyo aad in deegaanka Soomaalidu uu yahay deegaan qeyraad fara badan uu ku jiro marka wuxuu yiri waxyaabaha marka dabcan aad ugu dhiirigelinay waxa kamid ah in wixii khilaafaadaha ee Soomaalida dhaxdo soo kala gala ay iyaga dhaxdooda xalistaan ee aysan orma ula imaanin orma dabcan waa ognahay dabcan iyaga hadda deegaanka maamula oo gacanta ku haya halka waagi hore tikreega aad iyo aad halka waagi hore tikreega loo tagiyo oo tikreega dadka ay maamulayeen oo iyaga loo oratoma jiray oo isku jaajusi jiray oo maartay iyagu maartay la soo adeegsan jiray hadda oramada ayaa noqotay boqortooyada wadanka Itoobiya maamusha ee maarta xubnaha ugu sareeya ama xilka ugu sareeya ka haysta taas oo markaas loo kala oratamo oo qof walba maarta iyaga u maartay ka raaso taageero si qofka markaas isaga ka soo horjeeday san isku fikirka ahayn maartay ugu dilo maartay ugu bahdilo marka waxyaaba marka uu iftiimiyay ee dad fara badan oo markaa hor ka qarsoonaan ay fahmeen ayaa kamid aha in Soomaalida hadda deegaanka ay u kala oratamayaan oromada oo midba mid kale taa u doonayo
إما رتي ولبات أوجيست أو كجا جوسا تحسن مركب حلنا هاي ذاك الصومالي ده ديانك وح وح بون وحوية كلا أريد دواني دوا صح أو فكر كلا بدل روح ولا لها هي كلا فكر نقوم كرا مدبا أنا اللي في نقوم كرا من الحزب جا ديانك هذا كأرمي نقوم كرا تحسن مركب وكلا فكر دوان أنت أشخاص أما ضد كوي لكن دنت جود بجرتها من نمادي يصير لوجه لوجه شقين لها ديان كان إن لهر مريه خيرات فرب بدن أرشد على هان لنا أولي أن لصوص هرن أودهن خيرات كاسي هدي إنك عن خلافنا عدو بينك فديسن لكن ضد كسومالي هدي نقطة ضد وذا جرا أما رت دنت جود يمصالح ديان كا يدل كود يديان كود يدين تودا يأمد الله كشقة هدي نقطة وحين قرن يان ضد يجنا لجهي بيستو جمع وذا جرب مارتي يوكم قوي هدي أنا وذا جرب ولا جاء فائدة سنية ديجان كنا ولقي هرمون مجاريو ولقينا ديجان كان أنت تبي بهرجو هوس جوهي دبعت هذه موسى كسوق كبنن ولقينا هالكيف قصص على مركب حمد دا ولي إن أيجرتو كلا عارك تدونان تن يمارتي حساب سياسة دا إن أنا لو أديك سنة إن مارتي وذا جرب هاي ولا كلا أفكار دوين هديجان كي وانا جيسي هالمكيس لغو الشقية لكن لو هذاك سنة قف بقف كإسان مارت مكاسي كف فكر دوان انو ويرر ايو ودعايضو وكف دين ايو وبرها بلوشيد ايو والباهنتي او قد بين ايو حزبيقا ديغانك كأرمية مصطفى محمد عمر مدحونا ديغانك ومارتك وحيانك كي هاي وحان لان هاي ديغانك واد ما مرشان كرسيقان والا وذليه نموال بمالن بكو فريستا وكتاكي كلا صوا فريستان تاريخ لأي واحا قري قفنا بالدهب يتاريخ بال مذوب التاريخ ذاك الجليو وحن بوقبان مصطفى وحيسق لو جبها هاي أنت ودينك هذا مع مريم إن وتاريخ كتو ضد كصومالي ديان كانوا يسكنوا أنا ألف ما قعدوني بهوا تاني إن يجنا وسلوية حزب بهذا النقدان شهادة لسيه يجنا هقول لك مان قاب البحنماء يقان جار سياسة وإن اللي مادن وديان كا طبعا قدومي الله دورتي شروينها أفراد أورك أي صار رمادي قدومي بهاد ديجان هذا قار كم ذا أما ديجان كوا سعد الله كم مريه سعد الله كاسي وينو نقطة مد مد النمو هرسيدية وينو صار نقطة مد مارتي أفلقاد يا مارت عاي ويا وحنا ضفر بضانة مارت وح إسك عاي تصارعنا حركة تا تد حس بيجي ديجان كتاجرسن أون لف عيني ضد أون لف تاجرسن وحس بيجي ديجان كي ملاحظ عيني إن لس عايو أو لس أفلقاديو وبره برشدي وربهن تلا سمري أفلقادي هذا الله حنفله وح أي كين وكل فقاش هين مجرته ولكن وإن مارتي قعمها يا مارتي لس خبصده لس خبصده ومارتي اللي السود ويو ومدحوينه وده أنا اللي في مقع يدوني بهوا تان سو حزب سياسي هنقول نمر المدي ونقلن وإن دهان كأي جنا أي سياسي حيابه وجوهر البحن ماها حيابه جوهر وكهلا يركع رمادي وحيابه وكهلا وحكم ده هذا مصير كصومالي ذو وكو جيره ايدينك ميدنيمدينا يا غانتينا ادي وها كلو او يري مسيرك امدينا عيدنا هودا وفرسنينا او اورمان هودا وفرسنينا عيد كلنا هودا وفرسنينا ادي سو لا اسمو اورن كرو هادلكاسي وا هادل حقيقه انا باهان صومالي دغلي اني واخ كو فانتو وانا كو قاد فرينت او مهمسن الى باهيان صومالي ما دام هاد عيبتودا لو غادي اني قاتان مانت او وخي هورر اي دهان ورسن وخا لنا دباتدان اي وها وي عيبتن وا لو غاده ايا تاسا qofna waxa weeye ninka tusalahan hada deegaanka amxaarada aan ka soo qaadno tusalaha ama oromo aan ka soo qaadno nin oromo aha maslaxa masalixda umad Soomaaliyeed ka shaqeyn maayo dantisu isaga ka shaqeysan oromo marka inay maarta mid noqoto maanta oo iyagoo markii hore oo farabanaa oo markii hore iska bahdila oo Ethiopia iyagoo ugu farabadan hadana maartay ka aha dadka maartay ugu dhib ugu rafaasan ee siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan ba maartay aad loo gacan bixin jiray in maanta iyaga ay mid noqdaan oo maartay Ethiopiana ay kuraas ugu sareeyay ay qabtaan midnimo kaanta Soomaalina si Ethiopia ay maartay jeer ruux magac ku leeyahay oo midnimada shacabkiisa aad iyo aad nin u dagaalamay oo maartay shacabka oromada kuwa muslimiinta kuwa gaalada ay aaminsan yihiin nin mugdigi ay ku jireen ka soo saaray ya aaminsan yihiin shacabka Soomaaliya marka deegaanka maadaama hada isbeddel Ethiopia uu ka dhaco si hore aysan ahayn waa in marka siyaasadii hore siyaasadan ahayn ay la soo baxaan oo qaangaara iyo ilbaxnimo siyaasadeed furfurnaan midnimo si iyagana ay maartay dalka Ethiopia kuraasta ugu sareeya ay u hantaan laakiin inta saayihiin mid markala u caynayo mid markal kursi uu diidayo kuna leh uu argoosanaya maartii kursi maadaba ki markii dhibaato soo ku argoosanayo in cafis iyo jirin in hore loo socdo wixii hore la iska ilaawo waxaaga malaha marka umada Soomaaliyeed ee deegaanka ama xisbi aadan ama shacab aadan ama culimo aadan ama wax garad aadan ama siyaasiin aadan waxaan leenahay
halka ugu haboon ee Soomaalida deegaanka waxa weeye wada jir minimo iyo in laga wada shaqeeyo sidii hore loogu dhaqaaq laha ee wixii hore ee dhacay aan lagu mashquulin lagu gudbilaa in lagu mashquulin sanahan dhibaatooyinka deegaanka ka dhacay sax waan ognahay qofkii dambiilaha ee qof ma dambiilaha dambi geystay ee loo yahay waa in maxkamad si taaga lagu soo cadayaa wixii dambi uu galay kadib laga sii socda laakiin haddii maalinka si lagu mashquulsanaado ee heega iyo oolan lifiyo kana saas haye kana saas iyo waagee dad lagu mashquulo wax xagaaga iyo horumar la gaari ma jiro marka waxa leenahay isku duubni iyo minimo wada tashi iyo danta guud laga wada shaqeeyo yaa meel lagu gaara taa laga wada shaqeeyo ee xisaabta deegaanka ilaa hadda waxaan xasuustaa saddex xisbi dabcan xisbi waa gudoomiyihii ururkii UWSLF sheekh ibraahim uu ka mid yahay weli mushahada helin dabcan saan filayo waa dhaweyta waxay ku sireen magaalada dirdaba xisbiga deegaanka hadda maartay ka arimaya iyo weliba oon lafay ayaguna xisbi noqdo shahaadadii aqoonsiga helay marka saddexooduba iyo kuwa kale soo bixi doonaba iyo guud ahaan shacabkaba waa in midnimada laga wada shaqeeya taasaa meel lagu gaari laakiin inta qabiil qabiil iyo maartay xisbi xisbi iyo maartay wax aan micno lahayn lagu mashquulayo waxa weye horumar lama gaaray aad baad umahadsan tahay dabcan waxaan rajaynayaa in soomaalidu ay wax badan ay ka fahmi doonaan maaragtay siyaasadda guud ee etoobiya iyo ta geeska afrikaba dabcan sidaan la soconno lama joogo sida ilka casaba uu sheegay xilligii maaragtay isku mashquulka inkastoo gobolkaasi uu nasiib isaga yeeshay kala qaybsanaan iyo maaragtay in cadowga haysta ee si guud u wada haysta laysku jaajuuso haddana lama joogo maanta xilligii la isjaajuusi jiray iyo xilligii maaragtay la kala aargoosan lahaa midna waxaa la joogaa xilli etoobiya isbeddel ka dhacay xilli deegaankeena isbeddel ka dhacay xilli maaragtay ururadii dagaalamaya ay gudaha ku jiraan xilli maaragtay dadkii gacmaha is wada haystaan waxaa loo baahan yahay in maaragtay midnimadaasi la ilaaliyo dabcan madaxda deegaanka way jiraan dhaliilo inta badan loo soo jeediyo oo la xidhiidha weliba baraha bulshada iyo xaggaas in ay waxyaaba ku qorqoraan madaxda onalfna sidoo kale iyadana way jiraan ee dhaliilo inta badan loo soo jeediyo ama onalf ahaado ama maaragtay dowlad deegaan kuwii sii joogay ee 72 sano haysta ha noqdaan ama ha noqdo maaragtay mid cusuba hadda la aasaasaye dadka soomaaliyeed ee deegaankaasi ku sugan waxaa looga baahan yahay midnimo haddaysan midnimo la imanin ha u diyaar garoobaan in ay mugdiga ay weligood kusii jireen ay kusii jiraan qofka kursigaasi fadhiistana kuma waarayo oo hadduu cidi ku waaraysa cabdiile oo u xoog badnaa ciidankaada weydna haystay ayaa ku waari lahaa haddii kursigaasi ogaada qof walba oo kursigaa ku fadhiya hadduu u malaya inuu kursigaa ku waarayo ha ogaado in isbeddelka deegaankeenu uu ku dhici karo wax ka yar 5 saacadood inuu ku dhici karo marka sidaa daraaddeed inta ayna heerka isla gaarin waxaa loo baahan yahay soomaalidu inay aayaheeda ka tashato iyagu midoobaan iyaga isuran oramana ma hurana axmaarana ma hurana tigreena kaba sii fog marka sidaa daraaddeed waxay suran dadkaasi maaragtay uu wax ka dhexeeyo waa dadka soomaalida iyagu dal ka dhexeeya iyagay diini ka dhexaysa iyagay dhalasha ka dhexaysa iyagay luuqad ka dhexaysa iyagaa masiirka ummaddaas ka dhexaysa marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay mar walba masiirka ummadda lagu dadaalo oramo oo aada ogtihiin ayaa maanta 6 milyan oramo yaa hal meel looga arrimiya oo Jowhar Mahad u arrimiya say ku dhici kartaa marka in soomaalidu weli ay kala qaybsan tahay taladooda inay oramo ula sii ordaan oo u geeyaan oo wax ceeb iyo fadeexad ku ah guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda deegaankaasi ku sugan marka soomaalidu dib ha isugu noqotaan odhan lahayn fariintaasan soo gudbinaynaa midnimana mar walba loo baahan yahay dabcan heeso iyo maaragtay barnaamijyo ka turjumaya midnimada iyo wanaageedana waan idiin soo bandhignay waana idiin soo bandhigi doonaa haddii ilaahay xaggiisa ay ka noqoto mar walba waxaa la idinka baahan yahay midnimo iyo wadajir si aynu u guulaysan saasaa maaragtay loo baahan yahay in loo dhaqmo si ummadda soomaaliyeed ee deegaankaasi ay u guulaysato guud ahaanna intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xog iyo xaqiiqa s s t v iyo weliba jigjiga kaybal oo uu maanta inoo soo ururiyey maalin walbana inoo soo ururiyo wariya barreelka cas oo dabcan halkan noogu soo bandhiga ana nuur maxamed ayaa barnaamijka idiin tabinayay tan iyo kulanti dambe dhammaanta iyo isku duuban waxaanu idin leenahay guul iyo gobonnimo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu